daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey rag qaraxyada magaalada Muqdisho ka geysan jiray, islamarkaasina dad badan ku xasuuqa oo gacanta lagu soo dhigay. Ilaa 3 dhalinyaro ah ayaa loo soo qabtay in miinooyinka magaalada Muqdisho ay ku aasi jireen, islamarkaasina maxkamadda la soo daagay. Dagaalqabayaashan ayaa la filayaa in dhammaantoodba dil toogasho lagu xukumo, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee maanta kasoo baxay maxkamadda sare ayaan daawadayaal idiin haynaa. Al-Shabaab oo ku faa'iidaysan doonta qabsashada Gurceel ayaa la leeyahay, sidoo kale mushaarka dowladda qaarkood ayaa laga joojiyey wasaarado badan. Wararkii ugu dambeeyey aad daawanaysaan, ciidamada qalabka sida uu xukunno adag ku riday 9 qarax fuliyaal ee Muqdisho lagu soo qabtay. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen CA, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste, Cali Maxamuud Abshir Cali Kuulow ayaa loo haystaa ka mid aanshaha Al-Shabaab iyo in ay si gaar u qaabilsanaayeen aasida miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan degmooyinka bari ee ku teedsan caasimada Muqdisho, iyagoo dhammaantood ahaa raggii inay loo soo tababaray inay miinooyinka dhinacyada ku aasaan ama gawaarida ay ku dhejiyaan. Sanayaasha 1-2 ayaa si gaar ah loogu eedeeyey, ilaa iyo 9 miino oo ay nooca gacanta lagu hoga oo siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, halka eedeysanaha 3-aad uu ahaa kayd ahaan ama agabka loo adeegsanayo qaraxyada, isaga oo gambasho ka dhigtay harqaan lagu talo maryaha, islamarkaasina halkaas uu ahaa kaydka miinooyinka la qarxinayo. Haddaba warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay meelihii ay inta badan qaraxyada ka geysteen, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa dhowr mar halkaasi khasaare ku gaarsiiyeen, iyo ciidamada AMISOM oo halkaasi khasaare badan ku gaarsiin ayagana. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen CA, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste ayaa laga soo qabtay xaafadda suuqa xoolaha oo 19-kii bishii 6-aad ee sanadkan, waxaana xuraansho dheer kadib uu suuro gashay ciidamada amniga in 6-da bishii 7-aad ay gacanta kusoo geliyaan Cali Maxamuud Cali Muxuddiin Abshir Cali Kuulow oo ahaa kayd hayaha 2-aad ee eedeysanaha ee hore. Hase yeeshee Cali Kuulow ayaa ahaa nin harqaanle, islamarkaasina halkaas ku kaydin jiray waxyaabaha lasoo farsameeyey. Agoosta 8-deedii ayaa eedooda lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxa ayna xilligaas codsadeen in lasoo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay u dhammaystiraan howshooda baaritaaneed ee la xiriirta dembiyada u xiran yihiin. Waxaana xilligan garsoorayaasha maxkamadda darajada 1-aad u direen xabsiga dhexe ee garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha kale ah Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen CA, Cabdiqani Maxamuud Cali Buneyste, Cali Maxamuud Abshir Cali Kuulow. Waxa ayna dhammaantood ku soo eedeeyeen la shaqaynta Al-Shabaab iyo in ay si gaar ah ugu diyaarinayeen dhigidda miinooyinka gacanta lagu hago xafiiska, ayaa maxkamadda hor keenay qiraalo laga qoray 2-da eedeysane, 2 markhaati iyo baarihii kiiska oo isna maxkamadda ka hor sheegay natiijadii baaristii hay'adda amniga. Intii ay maxkamadda socotay ayaa loo ogolaaday eedeysanayaasha in ay ka jawaab celiyaan eedaha ay kasoo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida gaarka ah loola xiriirinayo. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen CA oo ah eedeysanaha 1-aad ayaa sheegay in hadda ka hor uu soo galay gacanta ciidamada amniga, isagoo xilligaasi tababar la xiriira sida loogu dhagro miinada gawaarida ku soo qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in uu Al-Shabaab ku biiray sanadii 2016, hase yeeshee uu halkaasi tababar xooggan ku soo qaatay. Ninkaas ayaa la leeyahay waa uu qiray, hase yeeshee maxkamadda ayaa sheegtay inay iminka soo dedejinayso xukunkooda, isla markaasina laga yaabo inuu noqdo mid dil ah. Dhinaca kale, fursadaha Al-Shabaab ugu jira qabsashada dowladda ee Mataban iyo Gurceel, hase yeeshee Qabiir ayaa ka hadlaya inay meeshaasi fursad u tahay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay waxa ay Ahlu Sunna ka qabsatay degmooyinka Mataban, Hiiraan iyo Gurceel Galmudug, arintan oo khasaare nafeed ay ka dhalatay. Maxaa ka dhalan kara su'aalaha ah ayaa waxaa la hor dhigay agaasimaha maxadka Hiiraal Xuseen Sheikh Maxamuud, isaga oo sheegay in tallaabadani dowladda ay dhaawac u geysan doonto hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee loo wada dhan yahay.
maamulka dhismaya ee galmudug ma noqon doono mid ay ku wada jiraan saamilayda oo dhan mana heli doonto sharciyada haddii aan ahlu sunna qayb ka noqon, ayuu intaas sii raaciyey. Waxaa kale uu qabaa agaasimi xuseen al-shabaab ayaa naf ku soo laaban doonta oo qatar imaan doonta isaga oo ka hadlay waxa uu yiri ahlu sunna waa kooxda keliya ee iska dhicisa al-shabaab Al-Shabaab la'aantoodna waxay Al-Shabaab gaari lahaayeen ilaa iyo waqooyiga Bari Berbera iyo Hargeysa isaga oo ku dooday in Al-Shabaab ay heli doonaan fursad aanayn abidkood ku riyoon waxa badanaa iska bedeli doonaan qorshihii la dagaalanka argagixisada ayuu yiri. Ugu dambeyntii agaasime Hiraal Xuseen Sheikh ayaa sheegay in ujeedka dowladda ee ka leedahay qabsashada magaalooyinka Ahlu Sunna uu yahay qorshaha la xiriira dowladda ee kadibna marka ay soo laabtaan ciidamada halkaas loo abaabulay istaagtana lacagta xiriirta doorashada ay ahlu sunna heli doonaan waxa rabto dib u soo laabasho doonto ayuu yiri awoodiisa. Hase yeeshee dhinaca kale qodobka xiga ayaan daawadayaal daawanaysaan waa calan sida media. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bishan joojisay shaqaale dhowr ah mushaarkoodii sababta ayaa laga yaaban yahay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in bishan mushaar laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta iyo kuwo kale ay si ku meel gaar ah la hakiyay mushaarkoodii la siin jiray shaqaalaha u shaqeeya, waxaana maalmo ka hor la bixiyey mushaarka shaqaalaha kale ee dowladda. Hase yeeshee kuwani ayaa la leeyahay musuqmaasuq xooggan ayaa ka jiro. Wasiirka maaliyadda xeer ilaaliyaha qaranka iyo guddiga ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in wasaaradaha aan mushaarkooda bishan la siinin ilaa iyo inta laga soo amrayo mar kale. Xogta la helay ayaa sheegaysa in wasaaradda mushaarka laga joojiyo lagu tuhmayo inuu ka jiro musuqmaasuq xooggan, islamarkaasna rag dibadaha iska jira ay lacag iska qaataan. Waxaa sidoo kale xogtu sheegaysa in tobaneeyo qof oo aan dalka ku sugnayn iyo kuwo aan shaqaynin ay bil walba si joogto ah u qaataan mushaarka, waana sababta keenta in laga hakiyo mushaarka ay xaqa u leeyihiin shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaraddaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowr jeer in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa, waxaana muddadaasi lagu guuleystay in liiska shaqaalaha laga saaro boqolaal qof oo maqan, bil walbana ay u soo dhici jirtay mushaarkooda iyo sidoo kale magacyo been abuur ah isla markaasina lagu qaadan jiray. Hase yeeshee arrintaasi ayaa iminka la leeyahay waa la hakiyey. Dhinaca kale, madaxweyne lafta gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray iminka magaalada Baraawe ee meeshaas oo ah caasimadda Koonfur Galbeed, hase yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baraawe. Wafdigan lafta gareen ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Baraawe ku soo dhaweeyey maamulka degmada qaybaha kala duwan ee bulshada saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u tagay Baraawe sidii ay u xariga ugu jari lahaa garoonka diyaaradaha Baraawe oo muddooyinkii u dambeeyay oo dhismaha ka socday. Baraawe oo ah meel istaraatiiji ah islamarkaasina magaalo xeebeed ah oo aadna u qurux badan ayaa waxa ay tahay iminka in la leeyahay caasimadda Koonfur Galbeed. Hase yeeshee magaaladaasi ayaa iminka loo sameynayaa gigid diyaaradaha oo casri ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u tagay Baraawe sidii uu xariga ugu jari lahaa garoonka diyaaradaha Baraawe muddooyinkii u dambeeyay dhisme ka socda, hase yeeshee oo iminka sugan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Shiikuna Maye, wasiirka degada iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweyne lafta gareen ku weheliyo. Hase yeeshee halkaasi ayay u tageen inay xarig ka soo jiraan oo ay halkaasi ka dhigaan si casri ah. Halkaan naga daawanaysa waa calan sida media. Fadlan subscribe saar oo daawar ugu dambeeya. Hase yeeshee qodobba kale oo xasaasi ayaa soo socdo, daawadayaal calan sida member ka mid noqo si aad u daawatid wararkii ugu dambeeyey.